عاصمتا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا بدي استيال كسو دواذا برنامج كي عافيمات كاي اذا عاد الريليو هرقيسة ايو هذا هنوكاله برنامج كان وحي نقلق يبقاتا اقوي هندا عافيمات كاي ايو بحضة لخاتيرتا هدا تيهين دي استيالش الريليو هرقيسة كالنتينا اياد برنامج كا كاسو قيب قادتان ايدن كو سواليهين انا كسالين ايا هاد بقضة بدأو برنامج كو كهال ليو barnaamijka xarunka kansarka oo aanay dadka Soomaalida ahay aqoon badan u lahayn baynu kaga hadli doonaa hase ahaatee sidii caadadeenu ahayd aynu ducaysanay intii naga baxday geeriyootay Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyay idinkuna aamiin dhaha inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sare aan ha siiyo inta bad qabtana Allah u siyaadiyo nimcada caafimaadka aynu ka faa'iideysano nimcadaasi oo aynu wanaaga kaga shaqeyno isla markaana aynu gudano waajibaadka Ilaahay nagu adoonsaday. Inta hadii aynu kaga tagno ducada furitaanka barnaamij ee bahay naga aqbalee xanuunka kansarka oo deegaanada ay Soomaalidu degto looga yaqaano ama ay mararka qaar ku dhaqan ahaan ula baxeen hore waxa uu ka mid yahay xanuunada adduunyada ilaa iyo markii la bartay iyo ilaa iyo waqti xaadirkan loo maare leeyahay. Kansarku waa xanuun laga badsado dadka afrikaanka ah marka loo eegayo adduunyada kale, hase ahaatee waqti xaadirkan aad moodo inuu aad ugu soo fidayo wadamada saxaraha ka hooseeya, kuwaasi oo laga yaabo haddii la xisaabiyo tirada dadka uu ka laayo in ay ka badan tahay tirada cudurrada kale ee ay u dhintaan bulshooyinkoodu. Kansarku uu noocyo badan yahay, culimada caafimaadku waxay sheegaan in uu ku dhaco meel kasta oo jirka ka mid a, hase ahaatee noocyada ugu badan ee waqti xaadirkan adduunyadu ay la halgamayso waxaa ka mid ah nooca ku dhaca caloosha, kuwa ku dhaca qanjirka kaadida, iyo sidoo kale kuwa ku dhaca naasaha oo u badan dumarka. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Dr. Mudassir Halaac oo ah mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka gaarka ah ee Nageeyi oo ah xarun si gaara ugu adeegta ama u bixisa adeegyo ku saabsan xanuunka kansarka sida baaritaanada iyo marmarka uu jooga marxaladda daweynta lafteeda. Doctor Sodow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waad mahadsantahay Axmed Ismaaciil Batoon. Bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacay waa Mudassir Halaac. Sida aad sheegtay waxaan ahay mas-uuliyiinta Nageeyi Cancer Care Clinic. Aniga takhasuskaygu waxa weeyaan waa shay baarka weeyaan. Markii dambe waxaan takhasus ku sameeyay baaritaanada kansarka iyo waxyaalahaasi. Imkana xaruntaan waxa ka shaqeynaa waa daweyntiisa weeyaan iyo baaritaankiisa labadaba. Maxaad ku dooratay marka hore takhasuska kansarka? Waxaad aragtay sida xaaladdu soo noqonayso bal noo sheeg. Walaal, fursad iyo chance aan helin bay ahayd oo marka hore shay baarka si guud ma hore u bartay. Marka dambe fursad waxaan u helay inaan maaragtaan wax pathology la yiraahdo ama histopathology aan diyaariyo. Muxuu yahay kansar? Kansar waxa weeyaan hal xanuun maaha, waa xanuuno badan oo isku tegay. Waa dalad ku sii wada hoos jiraan intaas oo nooc. Marka kansarku dunida in badan buu ka soo jiray, waxay yidhaahdaan ilaa intii bini'aadamku jiray baa uu jiray. Oo waxa weeyaan kansar sidiisaba waxa weeyaan waa xanuun ku dhaca jirkeena meel ka mid a, meel kastaanu ku dhici karaya. Jirkeenu wuxuu leeyahay si uu u shaqeeyo oo Ilaahay noo abuuray oo unugyada jirkeenu ay u shaqeeyaan, isu bedbedelaan, oo markuu unugaasi u dhinto loo cusboonaysiiyo. Marka kansar laga hadlayo waxa weeyaan jirkeenu wuxuu sameynayaa unugyo aan ka amar qaadanaynin maskaxda ka amar qaadanaynin. Tusaale ahaan dhig ama san mid walba waxay leedahay unugyo gaar ama il. Haddii ishaasi ay ka amar qaadan weydo maskaxda, yacni isha waxaynu leenahay waxyaala la yidhaahdo genetics oo DNA iyo waxyaalahaas maarag sidaynu u samaysannahay unugyadeenu u samaysan yihiin. Marka kuwaasaa maamula unugaasi inuu jiro oo darawaliya. Marka kansar waxa weeyaan waa unugyo samaysmaya iyagoo aan ka amar qaadanayn maskaxdii, kadibna waxay sameynayaan korriin xad-dhaaf. Iyagaa tashanaya waxay leeyihiin DNA gaara, kadibna marka hore meeshaasi ka bilaabayaan, marka dambe waxay ku fidayaan hareerihiisiiba ku fidayaan ilaa intuu jirka uu ka wada gaadhay. Muxuu markaa hadday tahay siduu u bilaabmayo sababtan keenaysa in xubintani ay qaadato go-aan ah inaanay jirka intiisii kale ka amar qaadan, maxaa sababaya? Walaal, waxay yidhahdaan kansarku wuxuu leeyahay waxyaalo sababa oo luqadda lagu yidhaahdo gaalada risk factors lagu yidhaahdo. Marka kuwaasi ilaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Khatar kulaalayaal, kuwaasi ilaa saddex baa loo qaybiyaa. Mid waxay yidhahdaan waa saal ahaan
qofka siduu u nool yahay salaan qofka sigaarka caba khamriga cabitaan kiisa waxyaalahaas kan waxay noqonayaan waxyaalo kiimikal bay noqonayaan oo sigaarka kale waxa ku jira maadooyin keenaya kansar inuu sambabka ku dhaco khamriga kale inuu beerka kaga dhaco maaragta qofkii uu kansar ku dhaco waxyaalo kalena waxa weeyaan waxyaalo environmental waxa yidhahdaan waa physical marka waxyaalaha environmentalka waxaa ka mid a tusaale ahaan pollution koo kale imika wadanada warshadaha aad ku fara badan leh hawadoodu nadiif maaha marka waa environmental weeyaan qofki markuu hawada culus mushkilad deegaan tan saddexaad waxay yidhahdaan waa biological bay yidhahdaan luqada gaalada iyaduna waxa weeyaan waa mid cilmiga caafimaadka tusaale ahaan waxaa keeni karaya bacteriyada qaar ka mid a viruska qaar ka mid a baa sababi karaya inuu qofkii kansar ku dhaco tusaale ahaan bacteria jirta inaga inagu fara badan weliba oo dadkeena aad uga cawdaan qof walba wuxuu ka oranaya gastri bay haya gastriga marku qofka yidhaha gastri bay haya dhakhtarka wuxuu ka baaraa waxa la yidhahdo h bylori ama helicobacter bylori waa bacteriada keenta waana bacteriada caloosha bacteria aada u madax adag weeyaan oo u dulqaadata inay maaragta ku noolaato qofka caloosha acida xoogan ay ku jirto bay awood u leeda inay ku noolaato marka taasoo kale ka mid a inay qofkii haddii uu iska daweyn waayo muddo dheer ka bacdi in hadhow sababto kansar ina ku keento calooshiis sidoo kale waxaa jira xanuun kale inaga inagu fara badan isagana la yidhaahdo hepatitis b dadka soomaalida waxa u yaqaanaan joonis cad joonis cadka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu badan ee wadanada developing countrieska kuwa soo koraya ama wadanada fuqarka ah waxyaalaha ugu badan bay yidhahdaan ee kansarka beerka ku keena boqolkiiba soddon bay yidhahdaan kansarka ku dhaca dadkaasi wadanadaasi degan waa kaa hepatitis bga u keena marka hepatitis bga wuxuu keenayaa qofkii markuu muddo dheer uu hayo dawo fiicanna ma laha inuu aakhirka ku keeno liver cancer wax dhahaan beerka kansar kaga dhaco dhimashada unugyada jirka ee qofka oo sidii ay ahayd ama xilligii ay ahayd uu jirku isaga qashin saari waayo door intee le-eg bay ku leedahay curashada ama bilowga kansarka waxay ku leedahay walaal waxbaa sababaya inuu jirku uu iska saari waayo lan jirkan ilaahay wuxuu u abuuray si aad u yacni cajiiba buu abuuray unug walbaaba isaga ayaa shaqadiisa iyo siduu isku nadiifinayo iyo yacni sal caloosheena maskaxdeena meel walba ayaa ka wada mas-uula haddiise ay dhacdo sidanoo kale ay mushkilad kansarko kale timaado jirku ma awood uma lahaa inuu ka saaro kansar seliskan inuu jirka ka saaro taasaana sababtay inuu dunidu aada ula tacaasho ilaa imika oo maaragtay dawo sax a loo leeyahay waxay sameeyeen wax combined treatments wax la yidhahdo dawooyin laisku geegeeyey oo maaragtay oo iyaga qudhooda sun ah oo qofkii ku keenay maarat isaga qudhiisa dhibaatooyin fara badan oo kale taasaa sababtay markaa in si suntan cancer antigeneskan looga saaro jirka taasaa keenays waxaa tahay nin dhalinyaro oo muddo caafimaadka ku dhex jiray somaliland baad ka shaqaynaysay xarumo kala duwan baad kasoo shaqaysay waa kuwee noocyada ugu badaneed la kulantay ee dadkeena ku dhaca ama ha u dhintaan ama ha laga dawoobo ama walaal sida dunida kaleba waxaa inagu fara badan kansarka naasaha dumarka kaga dhaca hoyooyinka waxaa inagu badan kansarka caloosha oo inta badan midhaqirka weyn weliba u fara badan waxaa inagu badan ka ku dhaca dabada xagga dambe qofku ka saxaroodo waxaa inagu badan maaragtay hunguriga maaragtay oo laga bilaabo ama afka ha noqoto ama ilaa inta dhuunta caloosha cuntadu maraysa ha noqoto meel ka mid a kuwaas aada inoogu fara badan sidoo kale waxaa isagoo nimika soo badanaya kansarka dhiigga raaca oo dhuuxa ku dhaca isagana leukemia loo yaqaan kaa qudhis inuu badan yahay oo jirkii inuu dhiig soo saaro ama dhuuxii ama gebigiiso meesha ka saaro khalkhal baa ku imanaya warshadii soo saarisay dhiigga ma laga dawoobaa kansarka ma laga bogsadaa waxaa laga dawoobaa walaal haddii la sameeyo yacni waxay dhahdaan early detection yani early diagnosis xilli hore yani in qofkii uu bilow hore la ogaado yani marxaladu leeyahy uu maro 1 2 3 ilaa 4 marka haddii xilli hore la ogaado xanuunkii qofkii yani wuxuu yeelanay janis maaragta lagaga daweyn karo xanuunki dunida aada bay isaga daweeyeen marka way tallaal miyuu leeyahy tallaal ma laha kansarku laakiin waxaa tallaal leh yani waxyaalaha keeni karaya tusaale ahaan waxaan ku sheegay soma virusiska qaar baa keena hepatitis bga virus wuxuu leeyahay talaal buu leeyahay sidoo kale waxaa jira midka la yihahdo herbis virus oo isaguna inta badan galmada lagu kala qaadaa wuxuu keenaa ilmagaleenka hooyada afkiisa maaragtay cervix loo yaqaano buu viruskaasi ku keenaa kansar haddii hooyadii hore lagu daweyn waayo
markaas oo kala talaal buu leeyahay waliba dadkana maaragtay in aad loogu dhiirigeliyay inay iska talaalaan. Sabar xaaladood buu maraa? Ilaa afar marxaladood buu maraa. Maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin marxaladda koowaad uu bilaabmaya, marka meeshii unugii uu ka bilaabmay jidhka meesha doonaha ahado ayuunbuu isagiiba soo bilaabmaya, soo tarmaya. Marka stage one bilaabay marxaladda koowaad, marxaladda labaad uu dhammaystirmaya unugiibuu ayuu isagiiba dhammaystiraya. Marxaladda saddexaad wuxuu bilaabayaa inuu ku fido qanjidhadii iyo hareerihii maaragtay meesha uu ku dhacay, in hareerihii ku fido. Marxaladda afaraad ugu dambeysa ah jirko dhan buu ku wada fidi karaya. Taasoo kale waxaa loo yaqaanaa metastasis baa loo yaqaanaa luqadda maaragtay cilmiga, yani jirkii ku wada fiday weyaan. Marka siduu macad baa muxuu yahay bal hadda sawir kasii dadku way ku dhageysanayaan oo dee ma arki karaane, bal u sawir matalan qof uu hunguriga kaga dhacay ama siduu u egyahay? Wala horta waxaan u qaybin karaynaa laba nooc, wax isha lagu arki karo iyo mid aan isha lagu arki karin. Marka kan isha lagu arki karay, tusaale ahaan dadkeenu fiix baan u naqaanaa, inta badan fiix baa qofka kasoo baxday ama qofkan fiix uu leeyahay, yacni wax dusha ka muuqanaya weyaan, oo ama gacanta ama meeshu doon jirka ha noqoto waxbaa qofkii kasoo baxaya, ama nabar buu noqon karaa maaragtay furan oo kale. Waxna waa gudaha weyaan, tusaale ahaan dee hunguriga kale ma arkayno, caloosha gudaha kale lama arki karayo, laakiin dee waxaa lagu ogaanayaa in maaragtay la sameeyo baaritaan la sameeyo ayaa lagu ogaan karaa qofiixda. Marka ama fiixdii caadiga ahayd ee aan isla garanayna dadka intay matalan halkan gacanta ka soo baxdo iskaga oolaysay aan dhibaatada u geysanaynba, mise waa wax fiix waag? Ma fiixaha fara badan, marka kansar waa qayb ka mid a fiixahaasu. Marka fiixa waxaa jira iyagu aan waxba qofka yeelaynin baa jira, oo ama dux oo kalaa ama maaragtay wax caadiya jirku iska soo saaray oo kalaa. Laakiin intan dambe fiixaha badankood haddii fiixu qofku isku arkaba, waxaa fiican inuu sida ugu dhaqsaa badan leh uu u tago xarun baadhitaan uu isku baadho. Fiixan ku ooli jirin ama nabar yar xataa wuxuu doona haado, wax dheeraada jirkaaga haddaad ku aragtid, waxaa fiican waxa inaad hore u ogaatid. Laan inaad hore u ogaataa waxay fiicantahay, u fiican tahay in waxaa yacni la daweyn karo hadduu xanuun noqdaba. Burooyinka jirka kusoo kordha ama ku ooli jiray ka hor? Burooyin ama fiix waxay doona, haddii qofku burooyin muddo dheer uu lahaan jiro kale, waxaa laga yaba in burooyin iska caadi yihiin oo aan de mushkilad lahayn. Laakiin haddii wax koraya yihiin buradaas oo kale, maa burooyinka qaarba ayaa aan korin oo iskaga yaalon qofka, oo ilaa weligaad arkso hebel buraala la yidhahda, buro yar buu leeyahay, waa wax iska fudud. Laakiin haddii wixii uu growing sameyna, koritaan uu sameynayo maarag, waxaa fiican in degdeg qofka baaritaan u sameyn, laano shaygan koritaankan uu sameynaya mushkilad buu keeni karaa. Haduuna xataa kansar ahayn, yani shayga koraya ma fiicna inuu qofka jirkiisa ku sii yeelo. Way bal hadda kaalintii dhageystayaasha aynu markan ujeedsano, hana iyo jarmal baa wada jir dhinaca farsamada ugu sugan. Qofka koowaad aan idhaahdo su-aashiisa usoo fasaxa dhakhtarka. Halo, salaam aleykum. Waalaykum salaam, soo dhowow magacaaga iyo halka joogto. Waa kaa qaadna. Soo daawalaan. Walla waxaad ka hadlayseen xanuun kansarka. Xanuunkan marka dadka saameynteele ku ku yeelan karaabaan laya jidka hore, laakiin dadkii markuu qofkii ku dhaco ee uu saameynkaystu qofkii halis dhimasho in yaru jiro ayuunbuu eelaa doctor caafimaad. Kabacda xowdahaan xanuunka saysan sahaya, kadib qofkii marka la baaro xanuunkii laga helo daaweyn la soo siiyo, wax badanba ma sii noolaado qofka markaaba u dhintaa, gaar ahaan xanuunkan kansarka macunaha ama caloosha qofka kaga dhaca. Marka waxaa la tore magadkan dawada taanu qaadanay maa daawooyinkaan naf lahayn. Marka inkasta wajiya doctorka mise goor aan waxba way deeqsamaad mahadsan tahay aan ugu sii kaba weliba, mise goor aan waxba laga qaban karin baa la ogaaday weliba? Walaal, horta mushkiladda inta badan dadka haysata weliba inaga bulshadeenna, bulsho aad caafimaadkooda uga war haysa manihin, oo qofku intuu caafimaadka qabo waxaa laga yaaba inaanu dhakhtarba teginba weligiiba. Markuu qofkaasi xanuun dareemo unbaa laga yaba in isbaadhoun, laakiin waxaa fiican qofka isagoo aan xanuun dareemin inuu sameyn karo medical check-up, oo caafimaadkiisa wax ku ogaan karo way fiicanta. Marka taasoo kale waxaa sababi karaya qofkan muddadii hore xanuunka soo hayo dhan ismu dareemin, markii uu isdareemana waxay noqotay goor uu xanuunka fiday. Waxyaala kalaa saameyn karaya inuu qofkii maaragtay uu soo degdegto waqtigii maaragtay dhimashadiisa, waxaa saameynaya xanuunka xilliga la ogaaday, waxaa saameynaya qofka caafimaadkiisa maaragtay jir ahaaneed, nafaqadiisa,
da'da qofku u yahay waxyaalo badan baa ay saameyn ku yeelanay laakiin tan ugu muhiimsan marka xanuunka aanu ka hadlayno waxa weeyaan xilliga la ogaado hadii waqti hore la ogaado yani waa la duwin karaa saan sheegnay hatta qaliin baa lagu duwin karaa mararka qaar oo maarkta inta wixii uu ku kooban yahay inu gaaso kale in la jaro salaahan naasko kale waxa fiican in mar walba maarkta hooyadu hadii ay daadeed ku intahay 14 jiro kale ama ila 20 jiro kale wixii ka weyn in ay iska marta fiican dhaqtarka inta tagto naaski check-in ku sameeyo marka hadii la sheego in maarkta naaska gudhihi wax jiraan oo kale computer ba jiraan naaska la saaro mammography dad mammography wuxuu sheegayaa in naaski wax ku jiraan hadii la arkay wax ku jiraan naaska gibigiisa baa lagu yinaa marka taas waxay faa'iido keenaysaa in jirki kala badbaado aan hadii sa laakiin goor dambe qofka aanu check-in batiga jirin sano kala dhacaysa inuu maarkta oo qofka dawadiina wax u tarweeydo mudeer si noolaado qofkana sa ku geeriyo way qofka xiga salaamu alaykum way haye magacaagi halka joogto wa maryam wala saanad ee way salaamayna idinka iyo reel asaanad dhamaantiin adigii diktarta wa salaamaya ahlan waslaam bassoonow wa ka qadna waxa weydiinaya ahay dad waxa halka samada dheer lagu sheegayo beer xanoon oo marka muddo dheer dawooyin la siiyo marka la dhaho joolis baaxaya ee marka dambe la oranayo kansar biisu beddelo qofka sidaa uu ku dhimanayo way marka miyuu keenaa beer xanuunku miyuu keenaa kansar aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay su'aashaada muhiimka walaal ha beer xanuunku uu keenaa kansar uu keenaa weliba noocan inagu u naqaano joonis cadka waxaa loo yaqaan luqadda gaalada hepatitis B baa la yidhaahdaa luqadda caafimaadka hepatitis B sidoo kale waxaa jira isagana hepatitis C marka labaduba way keenaan waa virus gudbaya laakiin qofku markuu muddo dheer uu jirkiisa ku jiro beerkii wax yeelaya soo ma odhan kara marka qof kasta oo isku og beer xanuun ama noocyada joniska inuu nooc uu qabo inuu aad u feejignaado uu la socdo maaragta beerkiisa khaasatan caafimaadkiisa la socdo way qofka xiga halo salaamu alaykum alaykum salaam soo dhow barnaamijka caafimaadka radio hargeysa waad ku guda jirtaa waa salaamayaa doktor sanad waxaad muujiyay xaqada xanuunka ay fasan badan buu leeyahay haye ma sababta xanuunka kansarka doktor qanjir xanuunka ama xaqada xanuunka ama kansarkii xidid ma ka dhaxayaa ma keenin karaan marka qaar walaal xaqadaha waxa ku dhaca infection caadi ah ku dhici karaya marka hadii wuxuu baahan qofkii in la baaro hadii marka infection fudud uu iska yahay waa si fudud baa loo duwayaa marka qaar waa la jaraaba hadii sa la arko in meeshii wax aan caadi ahayn oo kale uu ku yaalo tusaale ahaan qanjirkii uu weynaado kale intii caadiga ka weynaado kale taasoo kale waxaa loo samayn karaa in qanjirka laftiisii laga qaado maaragta dhiig ama waxaan jeeda dheecaan ama cadiir laga gooyo marka la baaro haddii se infectionkan iska basiidka uu yahay ee tonsillitis loo yaqaano cilmiga caafimaadka waa wax iska fudud la daweyn karayo xidhiidhna kama dhexeeyo kama dhalan karaan yacni ma odhan karno infectionka xuqadaha ku dhaca ayuu toos ayaalaakin haddii xaalada mar wax laga qaban waayo mushkiladhawaa in dhakhtar iyontii u tago la eego maaragta qofka xiga halo asalaamu calaykum alaykum asalaam soo dhow waa axmed qawlilo hargeysa jooga ka hadlaya waa yahay walaal waxaan ku eedeeyay 2019kii ha ayaa doctor saaka wajiyay waxa weeye halkaa qanjirkaakiisa ha ayuu dhulxeeya soo baxay qanjirka ha haye ee qoorta haye dabeeta waxaan cunay masal axmed khayr waayo afar bilo aan basaliina cunay haye wuu istaagay haye imika markaan gacanta sida wax ugu yara qabtaba halkii qoorta way xanuuntaa way maxaa samayn karaa eer kaga dabatay karaa eer iga jari karaa waana labiyo sagaashankii labiyo sagaashankii laymka weyen waa 30 sannadood ka hor u marka wada kale soo galay ayaadina soo galay doctor bal arrintaa ka war tan oo kale waxa u egtay walaal inuu yahay infection iska caadi oo kale ku dhacay dhulxaas yani muddadaas oo dhan ma odhan karno waa kansar laakiin haddii meeshii xanuun uu ka dareemayo qofkii waxaa fiican inuu maaragta uu baaritaan caafimaad sameeyo meesha lafteedii berigaa xanuuntay hadduu xanuun ka dareemayo waliba markan hawlqabad sameeyeen wax qaadqaado oo kale buuri waxaa laga yaba markaasoo kale in muruqyada ku hareereysan oo kale maaragta inay xanuunaan qofki yani maadaama xoog u shaqeeyeen oo kale hadii se dhulxii uu soo noqdo oo kale barar keeno ama xanuunku arko
waa inuu baaritaan uu sameeyo. Mara daysado sanadood ka hor ahayd malaga yaabaa in da'dii qofka uu kordhaysaana ay culays ku keeni karto oo halkaan nugnaashuhu lafteedu taasina waa suuragal weeyaan. Nabarrada ku dhowdo waxa dhici karta haduu nabar mar hore ku dhacay kale qofka gudaha ka buko kale mararka qaar uu isku bedeli karaa. Axmed, waxaan leenahay marka iyo qof kasta oo sidan oo kale isku arkay iyo axmed laftiisaba dhakhtarka taga ishubiya, inkastoo dhakhtarkiina uu sheegay inaan mushkilad ballaaran oo kansar loo marayn karaa meesha aanay jirin. Qofka xiga aanu gudbo. Halow, halow, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waad baa idin salaamaya aday doktorkaba. Aad baanu kaga qaadanaa magacaagii halka joogto. Walaal shukri maxamed baa ilaa hargeysan jooga. Waay, manala socotay, shukri. Si fiican walaal, xanuunka kansarka in laga walaala socday walaal. Haye walaal, xanuunka kansarka hooyaday baa u dhimatay, hidama noqon karaa mise waxaan la iska caadigaan hidaa keeni kara walaal? Waaye walaal, hidaa uu noqon karaa, weliba waxay ku biirisaa dadka maaragtay khatarta kulaalay buu ayuu ku biiraya. Waxay dhahdaan haddii qof ka mida faamiligaago kale uu u geeriyooday ama uu ku dhacay xanuun kansarku, waxaa fiican inuu qofkii isaguna uu jeekin sameeyo. Marka jeekinkaas wuxuu noqon karaa hidde-sideyaash, yacni hiddaha ayuu soo raaci karayaa, isagoo qofkii aan hayninba da'da doona ku soo bixi karayaa. Waxaa laga yaaba qofkan inuu ka dhaxay hidde-sidahan kansarka inuu waalidkiisii hore, aabihii ama hooyadii ama kuwii kasii horreeyay uu ka dhaxli karayaa. Marka ahay doktore, qof kasta oo faamilkiisa u dhintay ma khatar buu ugu jirayaa mise muxuu dee bal si fiican u sheegay? Qof wal oo qof faamiligiisa ka mid a, faamiliga markaan leenahay waa walaalada, waxa weeyaan aabaha iyo hooyada, yacni waa intii dhiig ahaan aad isugu dhaweydeen. Haddii qof ka mida uu ku dhacay kansar, waxaa fiican faamiliga inta kalena in la eego, yacni waxa la ogaan kara wax la yidhahdo genetics, yacni d n-di inay ku jirto qofkan kale laftiisa, ayaa fiican in la baaro. Way, qofka xiga, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Isaar oo ka mid a gobolka Gabiley. Way, waxa weeye doktorka waxa uu su-aal lahaa, waxa weeye xanuunkan kansarka kanaasaha ku dhaca waa tan laga sare ee la gubo. Way, markaasoo noqo dambe ma ku yeelan karaa? Waad mahadsantahay. Burooyinkuna ma wax qayb bay la wadaagaan? walaal, kansarka naaska haddii laga gooyey xataa waxaa dhici karsa qofkii inuu haddana mar kale kusoo noqdaa suuragala. Haddii qofka meel kansarku uu mar meel kaga dhacay, xataa haddii laga daweeyey uu ka bogsaday, wuxuu qofkaasi haddana weli halis ugu jiraa inuu kansarkii meel kale haddana uu ka bilaabo. Marka qofkaasi waxaa fiican inuu xaaladiisa la socdo mar walba, si haddii uu marka meel kale uga bilaabmo xilli hore loo daweyn karo qofkii. Burooyinkuna si aanu sheegnay waxay noqon karaan kansar, waxayna noqon karaan burooyin caadi oo caafimaad qaba. Marka haddii qofku isku arko buro oo kale, buro cusub oo kale ay tahay, waa inuu ogaado burada yacni u baadho weyaan. Way, qofka xiga, halo. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Axmed Cuswaan Baduuniye doktorka waa salaamaya walaal. Waa kaa qaadanaa. Waxaan aad u soomaalayaa farsamayaqaan jarmaliyay inanta kula jirta maanta farsamada. Waa shaqala harkiisa kaala soo hadlay walaal Batuuno. Way, insha allahu tacaala doktorka waxaan weydiin doonaa laba su-aalood oo gaaban. way, walaal, su-aasha koowaad, hooyada haddii ay caanaha marku naaskeedu ku jiro ay caanaha isku gaagixiso, kansar ma ku sababi karaa inuu ku dhaco maadaama caanihii aanay iska saarin amba ilmihii aanu ka jirin? Inaanay naaska nuujinin deh. Way, taasi waa su-aal. Su-aasha labaad walaal waxa weeye, oday noo atiya ayaa sanadkan dambe ka mid a cunaha kansarka laga jaray. Way, kadib qalliinkii turkiga marka lagu sameeyey codkii baa soo noqon waayey. way, ilaa alaanka codkii uu maqayay, markaa masuntii baa waxyeelaysay mise kansarkii baa cundihii daamijkaasiyey? Intaas wejina si fiican buu maqlayaa labadaba. Su-aasha horen naas nuujinta, ha nuujinta walaal, yacni naasu waxay leeyihiin hooyadu dhuumo ay maraan, caanuhu maraan, marka haddii dhuumahaas oo kale mararka qaar caanuhu ku istaagi karaan, waxay keeni karaan yacni in naaska xanuuno kale uu maaragtay ama barar sameeyo kale oo caabuq baashi ka dhasho. Ha, markaas kale waxaa la sameeyaa, waxaa la saaray kombyuter, kadibna wal gudaha wala ogaan waxaan ku jira wuxuu yahay. Mararka qaarna waxa loo dira waxa la yidhahdo maaragtay fna, waxa la yidhahdo inta irbad la geeyaa laga qaada maaragtay haddii gudaha lagu arko. Marka koowaad waa in la sameeyo kombyuter, la saaro kombyuterkaas marka gudaha sheega waxaan inuu ama maaragtay wax iska fudud oo caanaa yahay oo kale ama infection ama fiix oo kale, kadibna markaas loo sii gudbayaa. codkan soo noqon way, codkan soo noqon waya walaal, laba mid buu noqon karaa. Daweyinkan la siiyo qofka marka laga daweynayo waxay leeyihin side effects fara badan bay leeyihiin, waana sababi karayaan, laakiin waxaa laga yaabaa in qalliinka qudhiisi uu sabab ku yeeshay in qeybtii codka maaragtay
قلين كوح يلايو كله تانو يسوي كده حرنتي النجية وعتر هذين كسر كي قارو طايو حرن عصوا سفي عنو قلبي السنة دور انتهى لك بكل هذا طلب حنتا يدوين تا يبارتان كا كسر يمكن أول بلاد مشقيني لكن انتي أنا مشقيني وحن وقاني إن بالشدة إنه أنا وعي قليل بدن أنا كهيس إن عذر كنا كسر كا ذات كا أنت بدن أنا دوين إنه يمدنا وادد يدو جوردن بقى تاي حنو كل أوجادي مركا إما كحيلك حن بلوني نسمينه وعي قليل فربضن أو ذات كي إني حلو هراء أنت حنو قفك أناو حنو سنين بقى إسبارة وكلا إن حنو ذا قارك وطلال كلا كلا وسك طلاله تحسن مركا إني ترني way adduunyada oo dhan culimada caafimaadku waxay isku raacsan tahay adiga laftaaduna aad ka dhawaajisay mushkiladaha deegaan iyo kuwa habnololeed ee bulshada ee isbedbedelaya in kor u kaca xanuunada kala duwan kansarku kaliya ma aha ay door weyn ka qaataan dadkeena waxyaalaha kor ugu qaaday ee ku badiyay taariikhanadii dib loo eega de kansarku wax inagu yarbo aha cuntooyinkii iyo habnololeedkiina way nu bedelay iyo jimicsiyadii oo inagu yaraaday ba sababa door intee leeg bay ku leeyihiin ama kansarka aynu hoos ugu dhigi karaa maadaama xanuunka khatarta ah aan dawo rasmi ah 100% loo hayn u yahay inaynu cuntooyinka wadaniga ah ku ekaano jimicsano baada fariintaada ugu dambeysayna taa bulshada uga dhigtaan jaclaa maxay tahay fariintaada ugu dambeysay walaal waxay noqonaysaa inuu qofku ku noolaado nolol isaga naftiisa maartay caafimaad qabta marka la ilaalinayo caafimaadka qofka xumjeeda yani tusaalan inuu qofku uu jirkiisi waynu jimicsi sameeyo qofki waynu cuno cunto caafimaad qabta cunto caafimaad qabta markan leeyahay waynu iska yareeyo cuntooyinka warshaduhu ay sameeyeen waynu cuno khudrad fara badan khudrada cagaaran vegetable iyo fruit labadaba khudrada waxyaalaha ugu badan ee maaragtay ka hortaga kamid tahay waxyaalaha la yiraahdo antioxidants waxa weeyaan waxyaalo ka saara jirka cancer cells cancer unugyada kansarka sababin kara ay ka saaraan marka khudrad fara badan oo xataa jaban aad u jaban qiimeeda oo dankeena ka buuxda laakiin faa'iideedu ma garanno salaan liin dhanaanta kale liin macaanta saladka khiyaarka waxyaalo aad u fara badan qofku inuu butsado u fiican laan waxay sameeyeen inay jirki ka nadiifiyaan sidoo kale qofku inuu na fadhigiisa aanu fara badan hadii xataa aanu jimicsi sameyn kareen inuu maalin walba xataa lugeeyo socod sameeyo waa muhiim taasina aad baad mahadsan tahay mudassir xasan aadan mudassir halaac loo garan ogyahay oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta nageeyay cancer care ee magaalada Hargeysa oo barnaamijka caafimaadka martida ugu ahaa wada jir hana iyo jarmal baa dhinaca farsamada iga caawinayay barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya Axmed Cismaan Batuun tan iyo kulanti dambe hadii ilaahay ogolaado in barnaamijka kan xiga aynu isugu nimaadna haddana xadeed hadii alle ina gaarsiiyay inta ka horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh